مناسبات لوغو دافوري دسمها لو بنيي محد كدولدا هوسه اي جمهوريه سوماليلاند كاسو وحوين كتريا شقد اي امدا و هيان اديغياش دولدا هوسه اي دلك جمهوريه سوماليلاند وحنا مدشا كقبلك مدحونها جمهوريه سوماليلاند كو هليني حمنا كميدا غولها وسيردا قدومياش يا اغاسمياش هيدها دولدا مايرادا دلكا تلياش عيدمدا قلب كسيدا xildhibaano aqoonyahan ganacsato madax dhaqameed culimo oo diin iyo marti sharaf kale agaasimaha fulinta ee maxkamadda dawladaha hoose ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Eid Muuse Maxamed iyo madaxa mashruuca maamul daadejinta dawladaha hoose Master Bown ayaa sharaxaad ka bixiyay maraxilka mashruucdan ay soo mareen iyo waxyaabaha laga faa'iido doono mudane madaxweyne awalan waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad naga soo qayb gasho maanta وأنا أقول لك أن هذا المكان هو الذي يحصل على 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 kaaso loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta shaqaalaha dawladda hoose isla markaana buuxin doona goldoolooyinka awooda shaqo ee shaqaalaha dawladda hoose taay noogu dhismaan dawladda hoose oo xoogan awoodna u leeyna shaqooyinkooda u qabtaan si hufan macadkani waa xarun soo saari doonta shaqaale ku hubaysan aqoon waa xarun noqon doonta marjac aqooneed oo ay yeeshaan dawladda hoose the government of Somaliland and the citizens who pay the taxes. This is 100% owned by the Somaliland people. This is a fantastic example of the future. Congratulations, and we are humbled. We do not deserve to be talking to you today. We played a very small role. The vision for Somaliland local government is democracy and Somaliland marka ugu horeysa waa dimuqraadiyad iyo xisaabtan iyo bixin adeeg bulsho maayrada magaalooyinka Hargeysa iyo Barbara Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo xogayaha dawladda hoose ee magaalada Laascaanood Boost Bed ayaa iska doomaray guulaha laga dhaxlayo yagleelka xaruntan mudane madaxweyne waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inaad مانتا نو فرطو حرنتان نوغو دعايسو حرنتان واحد دبادا كواي سامدا حوين مركي قلاياش عصب لدورتي كلا مدى نو قادن ني دردارن كاغو حوها إن لدسو دولدا هوسه لا قوني ايو شغالها دولدا هوسه يدو ريدا لغ دول ايو وحانو سي عم بقادن ني فكر كي يتلا دي عيلها ين ما يردي هوري إن شاء الله تعالى نكون نقدم بيا أي هل كاكسي قادي دونان إلا ويسوب دلتشا معدوين مدن مدح ويني ورك دولدا هو سيد دلكو وهو أستانو يهي إسكاشيغا يوحودا قبسيغا دولدينا ورك دولدا هو سنة سنة ديه تغي وحكوط الله بصدي مشاريع آنو سلينا هاي دولدا هو سيد أكو الألوبان دولدي هو سيد haddii ka soo gudbeen xaqii hooseen badal ugu calaananayay oo halkan marayaan inta ka soo gudbeen goboladoodii iyo degmooyinkoodii ay caasimadii dhaqaalihii dowladaha hoose lagu contribute gareeyay quruxda inta aan loo leeyahay waxa la leeyahay bulshada inteeda kale lahaan karto in dowladaha hoose aan loo fadhiyi karayna dhaqaalihii hadduu bergii hore barab ahaayo meel ku buuxan jiray inaba kala xidhay oo uu yahay dhaqaalaha goob markasta oo la adkeeyo la xidho inuu ku wada ka badan ka fiican bay noo dhali karo waxaan aan ilaahay kareen wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta iyaduna dee dhulkan iskama yimaadeen dhaqaalahan galay dhulka ka qiyam badan oo iyagana waa uga mahadnaqaynaa mudane madaxweyne maxadkan waxaan u samaysanay haddaan nahay dowladaha hoose inuu shaqaalaha iyaga dowladaha hoose aqoontooda dhiso si adeegyada aan shacabka siino ay noqdaan mid wax tar u leh ee loona gaaro siyaasadii qarankeenu lahaa madaxweynuhu ku halgoonay mudane Muuse Biixe Cabdi
ما حد كان عارفتان نسمعها وروح رمضان لساعات لأن حرقة كتشرنا ميزانية كوبا حضي وحمال قلية وروح كدورة عوصة القصر هي مال قلية قدومية هايد الشقالها الدولة دي جمهورية دي سومالان خالد شامع قضاح يو سير كحجين كأرمها قدها أي جمهورية دي سومالان عبد الله حسين محمد أي مدشة كتشي دي هذا الله كتعلقا horumar hada ay ku talaabsadeen dawladaha hoose ee dalka iyo guulaha ay u horseedi doonaan umada jamhuuriyadda Soomaaliland madan madaxweyne xukuumada runtii ee doorkii ay ku lahayd waxay ahayd door lama taabtaan oo runtii muhiimadiisa leeb waxaan hay'adda shaqaalaha imid isagoo qol kamida maxadka tababarka shaqaalaha uu ku jiro maxadku maantana wuxuu aynu arkayna dhismaha quruxda badan ee tayada leh ee runtii haddii la isku daro hay'adda shaqaalaha iyo maxadkiiba ka qurux badan oo aan runtii u baareynayno aan ugu mahadnaqayno cid kasta oo runtii taageerada lahayd oo ugu horeeyay madaxweynuhu oo ay ku xigaan dhammaan dawladaha hoose oo runtii ay mudan tahay in la xuso wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii doorka ay ku lahayd markastaba barbar taagnayd hadday tahay ka warhaynta iyo tayeynta maxadka shaqaalaha dawladaha hoose shaqaalaweynaha qaranku sanooyinkii ugu dambeeyay runtii isbeddel weyn baa ku dhacay xagga aqoontooda iyo waayaragnimadooda taasina waa runtu keentay in darajada shaqaaluhu maanta ay ku soo ururaan darajada ugu sareysa taasina waa tan rajaynayna in dawladaha hoose laftigooduna ay doorkooda qaataan runtii tababaradaas iyo maxay ahayd iyo waaragnimada maxadku fixinayo marka iyadoo laga duulayo xeerarka dalka nidaamka dawladeed aynu qaadanay ee maamul daadejinta ku salaysan aragtida horumarineed ee madaxweynaha jamhuuriyadda qaranku uu inagu hoggaaminayo maadaama adeegyada aasaasiga ah intooda badan ay qabtaan dawladaha hoose arrintaasi waxay noqotay lama huraan sidaa awgeed marka laga soo bilaabo 2016 wasaaradda arrimaha gudaha iyo ururka dawladaha hoose ee Al-Qasr waxay bilaabeen inay ka fikiraan oo ay ka shiraan oo ay isla lafaguraan sidii ay u suurtageli lahayd in shaqaalaha dawladda la tayeeyo isla markaana loo dhiso machad weyn oo ay ka soo baxaan shaqaaluhu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa bogaadiyay tallaabada la geliyay dhismahan loo hirgeliyay dawladaha hoose ee dalka waa barakeynayna dawladaha hoose fikirka ay bilaabeen kuwii hore kulanka joogaana ay fuliyeen weliba waxaan ku bogaadinaynaa in dawladaha hoose oo u badan dhalinyaro ay aad iyo aad dadka u tuseen aqoonta dhalinyaradu xataa gurigay dhisteen inuu ka qurux badan yahay kii odayaasha taasi waxay fuujinaysaa fikradda aqoonta dhalinyarada badan inay horumarka dalkana saa u xumayso wuxuu noo tilmaamayaa macadkani dhowr qodob wuxuu noo tilmaamayaa haddii aynu ku dhaqanno qaabka dowladnimada ee marka hore in la fikiro in laga doodo in heshiisyo shuruuc soo saaro kabacdina shuruucda la raaco oo shuruucda lagu heshiiyo la raaco in horumar weyn aynu samayno wuxuu noo sheegayaa haddaynu haysa baarinaa in aynu haysano waxaynu dalkeenna ku horumarayno dadkeenna shaqo ugu abuurno ee inaynu si sahlan aynu u baahannahay mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay isku duubnaanta bulshada iyo guulaha laga dhaxlo mashaariicda tusaale wanaagsan ka ah inaynu wax hirgelin karayno oo aynu wax dhisan karayno waxa ka mid ah macadkan waxa ka mid ah dhismayaal badan oo kale oo markaan isu tagnay aynu dhisanay oo dad badan u qabay inay dhisan karin waan waxa laga dhigi doonaa haddii la yiraahdo suuqii waa hee oo dhammaantii aynu joognay hadal ku gubanayeen badankeedu aynu horeyn u arkinay dad badan isas qabeen rajala'aan qabeen ay u qabeen inay dad aan ka soo kaban karin laakiin waxa hubaala sida maalmuhu kuta aroornimadii halkaasu madaxiisa markay naga hadlayay la yidhi harkay soo dhisana dhisan maintenana dhisa karay tiina weyn u hirgashano
هذا ما أنت أبغى فيه تقدرات كثيرة باهية رمان تبكي وسقاشة العين سلوك برابي بسم الله الرحمن الرحيم وعطان المليون أه وحا اسكو بريو سونال الآن إيوه وزير سعد ومريض باحو قطرة قرأي مجد كيسة كسو يوسيون أبغى فهم مليون حي مدحوناها تشموريه دا أي اللدر دارمي دائرة تشموريه دا سومالي لان دائرة وحي مويا راه دائرة هل كان سوق قادم ميل كوي سي قرسية أسلو تشكا لو تشكا أدر قلسو قرأي حلوية لسكا سارة إلا أوش إرتان حور بركة يدو هجمالة يوح وقبسو إنا لقل بارمين مقالو ولوها مقالو هرقيس هو هرقيس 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 بيها الرواية استمد، سوق الرواية استمد، مدد الرواية استمد، أستار الرواية استمد، لما يرى الله وحبارتي إيشان على كتير دائرة رق يدور له وحوالي الرواة إلى يقوها الجماعة لك الدور النمدة يحور مركة مركة رسوس أنه عيونا وشغلنا وكعت كارنا فقر الوالد يرمي كارنا